gudoomiyaha xisbiga midnimada iyo horumarinta jamhuuriyadda soomaaliland ee kulmiya ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi mudane muuse biixi cabdi waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay la taliyaha isuduwaha hay-adda qaramada midoobay xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliland master gayni roy kulankan oo gudoomiyaha mudane muuse biixi cabdi ay ku wehelinayeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi mudane axmed cabdi xuseen mudane xasan maxamed gafaadhi waxa ay master gayfi roy ka wada hadleen xaaladda guud ee soomaaliland iyo xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa soomaaliland iyo qaramada midoobay gudoomiyaha xisbiga kulmiya waxa uu xog waran ka siiyey mas-uulkani guud ahaan soomaaliland gaar ahaan abaarta iyo halka ay marayso waxa uuna sheegay inay gaadhay heer aada u adag oo xooluhu aada u dhimanayaan halka dadkuna ay u baahan yihiin cunto iyo biyo lagu badbaadiyo naftooda sidaas daraaddeed qaramada midoobayna looga fadhiyo inay gacan weyn ka geysato gargaarka socda madaxda xisbigu waxa ay tilmaameen in dad badan oo abaartu barakicisay oo xoolahoodii ka baxeen diyaar u yihiin sidii loogu celin lahaa deegaanadii ay markii hore ka soo guureen taasi oo ay u baahan tahay inay helaan gaadiid ay ku guuraan oo dib loogu celiyo deegaanadoodii ay hore ugu noolaayeen kadib halkaasi lagu siiyo wixii lagu caawinayo islamarkaasina aanay u baahna islamarkaasina aanay habboonin in dadka loo sameeyo xeryo waaweyn oo la isugu geeyo si looga hortago xanuuno dhasha iyo xaaluf ku yimaada deegaanka dhinaca kale gudoomiyuhu waxa uu u soo jeediyey qaramada midoobay inay qaadhaanka ay siinayso soomaaliland kor loo qaado laguna saleeyo qorshaha horumarinta shanta sannadood ee soomaaliland waxa kale oo mas-uulkani kala hadlay in tixgelin la siiyo dhallinyarada iyo aqoon-yahamiinta soomaaliland ee ka shaqayn kara hay-adda qaramada midoobay ee ka howlgasha dalka waxaa kale uu ka dalbaday mas-uulkani in la tixgeliyo aqoon-yahamiinta iyo dhallinyarada soomaaliland ee ka shaqayn kara hay-adaha qaramada midoobay ee ka howlgasha dalka oo aan dad kale ajanabiya la keenin dalka dhankiisa la taliyaha isuduwaha hay-adda qaramada midoobay ee soomaaliland master gayfin royn waxa uu ku qancay qodobadii iyo doodaha ay kala hadleen madaxda xisbiga kulmiye waxaanu sheegay inay diyaar u yihiin taageero ay ka geystaan xaaladda abaaraha